dalkan shabaab oo madaxweynaha uu rabo inuu dalka kaga saaro horta waa horta fikrad fiican waaye. Wuxuu keenay asagu ma keenin, reer hiiraan ba horta keenay, aan la isku qaldin. dagaalkan wuu socon jiray, farmaajo dagaalo badan kaga saaray, maxaan ku dhahaa meelo badan, dadka wax badan bay cin karaan dagaalkan. ilaa Sheikh Sharif buu socday, Sheikh Sharif buu socday, ama Cabdullaahi Yuusuf iska dhexba, Sheikh Sharif, Cabdullaahi Yuusuf, dagaalkan weligiis soo socday. Shabaab kale la dagaalamayo, Xasan Sheikh tirmidiisii hore saanu kale u dagaalamayay. Marka dagaalka shabaab wuxuu noqday mashruuc, laakiin aan waxaan aaminsanahay hadda waa la siyaasadeeyey. Waagi hore daacad baa laga ahaan jiray, fo xaqiiqda marka loo hadlo. Farmaajo xataa daacad buu ka ahaa inuu shabaab la dagaalamo, laakiin time buu la sugaayey, ciidan buu aruursanayey, dalkuu dhisayey, waxyaabo badan buu isku dabriyey, saraakiil badan baa Turki kasoo baxday, saad ogtihiin, aad u qurux badan. Ciidamadii baa ma arkin oo laisku habeenayey, lacagtoodii baa meel loo bil walba inay usoo dhacdo loo sameynayey, waa la qurxinaa, xerooyinkii, caafimaadkii, cuntadii. Wallahi waxaan kugu dhaaranaya xataa cuntadooda oo qaas ah bay qaadan jireen maarkino ciidamada oo si qurux badan, oo marki la diiwaangelinayo quruxda dharkooda, xataa cunug sigaar cab baa laga ilaalinaya, mid qaad cunaa laga ilaalinaya. Xaqiiqdii aniga registrationkood aad baan usocday, Cabdiwahaabna wuu ogyahay taas. Si fiican baa loo xulayay, qabiil laguma xulaynin. Waxaa laga soo xulayay raas cadeytu, raas kambooni baa laga soo xulayay. Weligood xataa lama qabyaalada, ilmaha meel walbay joogaan, ilaahina taas aakhir waa noo soo tagaa, adduyadana waa laga tagaya. Farmaajo aanu ma faanaa, laakiin waxaan aaminsanaa in uu qorshihiisu ahaa in dalkan shabaab laga saaro, laakiin la hormariyo, in ciidanka qurux loo sameeyo, la dhiso. oo deed ciidanka markaa dhisatid baa dagaal galaysaa. Marka Xasan waxaan kusoo gabaya, Xasan Janis fiican buu helay, waqtigii labaad baa Ilaahay siiyey, madaxweyne nasiib badan buu noqday, madaxweynaha ugu nasiib badan oo term twice inta helay, ciidan qaran u dhisan yahay, 5 country u fadhiyaan, shacabkii Soomaa diyaar u yihiin, jeyti Ilaahay qarsiyey, untuu beledweyne ka bilaabay gobolladii Hiiraan, shacabkii taageerano, maamooyinkii muufada dubayaan, oo shacabkii dhan Soomaaliya laascaano dagaalkeeda yaamahaas ma bilaabanin. Markii uu jeyta dagaalkiisa bilaabay, uu bilaabay inuu ka saaro gobolka Hiiraan, shacabka Soomaaliyada dhanna wuxuuna ku bilaabay dad la baabi'iyey iyo baabuur la gubay, waa la ogaa. Laakiinse shacabka Soomaali weligood way ka gooneyd inay shabaab iskala dagaalamaan, awooddeedana inay marli wiiqayso waa la ogaa. Ciidan baana loo samaysanayay. wiilkan odawaa la dhaa iyo oday biixi jistaag ka laaqeer, Hiiraan xoreynteeda waxay ka qaateen qeyb libaaxli, shacabka deegaanku way caawiyeen, laakiin ayaguna yaan la xaqirin, laysma xaqirin. Labadaas nin gobolka Hiiraan, anigu subax kasta waan daawan jiray gobolka Hiiraan, wallaahi oo billaahi duurka inta u galeen baa nafta uga dhacday. waana ku mahadsan yihiin qarankooda, ma aha inaan abaal lagu siiyo, laakiin qarankooda ayay wax u qaateen. Suu Cabdiwahaab sheegay, ninka iskariga ah ama meeshuu danaqso waa Axmed Umar, haddaa kitaabka gacanta saarto ciidanka qarankaa tahay. mar haddaa kitaabka dalka u dhaaratana waxaa lagugu talgalay inaad dalka u dhimato, waa inaad dhiggaagu bixiso. laakiinse xaqooda inay helaan, dhaawacooda la daweeyo, reerkooda loo tacsiyeeyo, la daryeelo, ciidan qaran loo ixtiraamo, waa naa ciidan siyaasadeed. marka anu waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan Sheikh daacad way ka ahayd inuu shabaab la dagaalamo oo hamigiisa uu ku jiraa, laakiin dadka ku heeraarsan iyo siyaasiinta la shaqeynayay iyo qaabka loo wajahay oo iyo qabyaalada laga dhigay iyo macawisleyda lasoo dhexgashay ayaa jahwareershay. xaqiiqdii marka loo hadlo, taasaa jahwareershay. hadduu maanta Cali Jeyta la shakiysan lahaa oo maanta garabkiisa taagnaan lahaa, waxaan aaminsana maanta wallaahi oo billaahi meesha ugu sarsaysa waxaa laysku haysan lahaa raas cadee, raas kambona laysku haysan lahaa, maarka waxaan kooda raas kambona laysku haysan lahaa. hadda waa dayacmanay gobolladii jubbooyinka, niyadyaa ka jabtay. maanta Xasan Sheikh hadduu dagaalkan ku feligroobo, shacabka Soomaaliyeed waxa waa way feligrooben, dalkeennana waa baaba. hadda madaxweynaha wuu iskama dhahaysan, SSA baan jireen, Soomaaliland baan jireen, Puntland baan jireen, meel jiraysa malaha, waa zero. meel walbana shabaab kuu qabsanaya, midka jooga Borno walaakin jooga raas cadeey turiska buu qabsanaya. haddii aan anagu aana istaageerin, Xasan Sheikh waa madaxweyne 4 dheedu leeyahay, waxaan kula talin lahaa Cabdiwahaab iyo Fawzi hadday ku jiraan, tala fiican hala siiyo, halala sheekaysto, jidka saxda hala tuso, because annaga haddaan ka guuleysano shabaabka, waxaan aaminsanahay dalkan siyaasi kasta xaq buu uleeyahay dalkiisa, xataa qabiil isku mucaarada, xataa inugu is aaceysada, laakiin shabaabku waa in aan la siyaasadeen. fadlan shabaabkii madaxweynahana waa uga tacsiyana, hadday maanta wax soo gaareen oo in yaroo maarkino uu sikitay, aad baan uga tacsiyanana, waan arrin xun. hadday taa dhacdo waa in la baara, madaxweynaha qarankana in la taageero. anu waxaan ku aaminsanahay in jidka saxda lagu taageero. weliba Cabdiwahaab iyo Fawzi waxaan dhihi lahaa, maadaama niman khibrad leeyihiin, fadlan dalkan anaga iskale, dalkan haddii shabaab qabsado qofna wax ka noqon maayo. ninka Puntland ku faanayo, kan laascaano ku faanayo, kan is gonna be zero.
zero hadda aynu sheegayaan it's gonna be zero. marka danteenna waxay noogu jirtaa in taqabyaalda laga dhaafo siyaasadda, xasanna lala shaqeeyo, budlan looga waco, siyaasadda budlan la dejiyo, tan soomaaliya la dejiyo, tan s s la dejiyo, in hal mar intii wax dhan la dejiyo. marka hore sanadkan iyo sanadka soo socda in shabaab si daacad ah loola dagaalamo, maadaama hadda fiir dalka laba caqabad buu haystay, kan somaliland oo ah goosad waa lasoo gebagabeeyey. thank you for s s c, waqti fiican baa la gashay, soomaaliya o dhan baa u gurmatay, meel walba looguma daraaday. anaga marekana joogna oon lacag ku bixdayna in s s c guulaysato, meel walba looga dabaaldegaaya. shalay u dambaysa columbus bilyan baa isugu soo baxay dabaaldegaaya. guushaas macnaheedu waxa waa ma aha guul s s c ah, waa guul soomaaliyeed, maadaama goosadkii siyaasaddii goosadka halkaas lagu hakiyey. maxaa soo hadhay? tii shabaabka soo hadhay. tan shabaabka waa in iyadana guusheeda la keenaa. fadlan ree s s c waxaa dhihi lahaa guushin waa haysataan, isdejiye, waad helaysiin waxaad rabtaan. shacabka soo reer budlaan sidoo kale hal isdejiyo, siyaasadda ha laga dhaafo maxaan ku dhahaa shabaabka. shabaabkana haddaan laga guulaysa, xasan sheekh hadda asagaa laleeyahay ku feel groobe, laakiin wallaahi waxaan kugu dhaarna oo billaahi kugu dhaarna, hadduu tan xasan sheekh ku feel groobo, soomaaliya dambena ma jirayso, nin s s c iyo nin soomaali la dhahay nin budlaan dhahna ma jiraa. taas aynu sheegaya because waxaa waaye shabaabka adduunyadu jabtar sabar baan ku jirnaa, mid 9 ah aanala geynaa mase mid 10 ah aanala ku fariisanaya foreverna saan isku haysanaa, forever saan isku haysanaa. shabaab reer hebel qaatuma balaabalaa marka intii la joojiga raali waan ku dheeraada, laakiin fadlan waxaan ku codsanayaa soomaali weyne xasan sheekhna u duceeya, haddee ka tahay daacad qalbigiisa ilaahay gasho, daacad ka tahay ilaahu ku guulee, boqorow ku guulee, ilaahay oo samada u fur. shabaabna waxaan ilaahay ka rajeynaya, ilaahay waxaan ka rajeynaya sida hadda goono goosadka looga raayay ceebta ku dhacday mid lamid ah ayagoo caruurtoodii lasoo xareeyo, lasoo hagaajiyo, haweenkooda oo isusoo dhiibay oo kulligood dalka inta laga saaray. hadda gobolada gadoo kale meel walba tuul banaanka loon bixi karo, beer lama falan karo, meel walba waa saas. marka dadka caqabada nagu yihin yaa xasan sheekh lagu fiirsan, haddii lagu fiirsadan ogaa dalka meel dheel baalgaraa. dadka s s raba inay baalkii maamul la siiyana dagaalka gala sidii uu dhahay ninkii magaraadkeeni, dagaalka shabaabka gala aan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum. waa mahadsan tahay inoona soo kokogaas raali waa bixi rabaa hal mar ninko raali haya deeqa male. Asalaamu calaykum dhammaanta, waan salaamaya inta meesha ku jirto dhan aynoosana waa salaamaya. horta inta ciidankii maantay lagu laayay meeshaas iyo dhibkii ka dhacay, intii dhibatay ilaahay u naxariisto, inta noolno, inta dhaawacaana ilaahay uga booga dhayo, inta hartayna allaha badbaadiyo, intaas markaan uga gudbo. horta dagaal maantay iyo aragti iyo fisha lagu taageero xasan sheekh ma wado xaqiiqda. marka laga hadlo xasan sheekh wado lagu taageero iyo wado dowladnimo iyo wado horumar soomaaliyeeda midna ma hayo. xasan hadduu rabo soomaali inay taageerto ama soomaali uu rabo ama soomaali uu dan u hayo ifan soomaali kale iska dhaafi ciddiisu xitaa dan u hayn wuxuu samaynaya maba sameeyeenba. marka haddana waxaa min maqlayo soo gaarayay inuu odagu madaxtooyadauba ka baqayo meelaha ku dhumaalaysanayo, laakiin allaha sakhiraan lehen hataasna ciidankan maalin walba meelaha ku dhammaanayana ilahay waxaan ugu baraynaa in ilaahay u naxariisto intay dhibata intay dhaawacaan ilahay ugooga dhayo. laakiin fishin iyo dowladan aragti lagu taageero midna ma wadato, lagumana taageeri karo ciidanka in la dhameeyo ama dhibaatada maanta socota wax lagu taageeri kara ma ahan. taasan dagaal ma ahan dowladan, ayadaa shabaabihi, shabaabkiina waa anaga, dowladiina waa anaga, wax la dhaho meesha baa ka socda. anagu horta sideena banaanba laba shabaab baan kala taageerinaa, yaan taageernaa shabaab dowlad noo sheegtaan aragnaa oo shaati dowladeed wax ku laynaya iyo shabaab kale. marka shabaabkii dowladda noo sheegtayna waxbu shirqoolaya, kii shabaabka caadiga ahaana waa dilaya. marka wallaahi waxa koonfur ka socda wax la fahmi kara ma ahan. ummadda soomaaliyeed ilaahay subxaanahu qaadirka faraj khayr qaba inoo furo. xasan hadduu rabo inuu hagaajiyo ragga ku xeersan meesha ka qaado, isaguna waa lamid, inkastoo lamid yahay laakiin waa lasii kala daran yahay, inoo una sii kala daran yahay ragga meesha kula jiraana wax soomaali anfaca ma aha waxa ay wadaan. waa ka baxay walaal, waa mahadsan tahay. shukran, waa mahadsan tahay. gaashaan oo adeer xasan ma ka horeysaya? ha iga hormaro aya adeer xasan soo dhowo. bismillah, salaam guud baan idin salaamayaa soomaali
وين تهلكم كتير تاقون ياهن دمر إياها وين بعد من الإسلام يا قاسي يا دوا جيل شريا دمامبا يا فوسي أنا ميريد بانس لي أون دول مرتد حسن شيخ الله الصبور يدولة الصوماليا وصح وصح حق بينو قولي يهي مدحوينها قرنكا صوماليات إرين قصة بورنو تقالك الشباب لقى صور جيدو عدوغ كواد الدين تا عدوغ كواد الدلك يا عدوغ كواد الدلك I agree وان رأسان عد كستا أو سبوري سمورال سبور أف سبور يقعان سبور با هل كان واحد تالله دو يسوي دين آن سبور نيم حين كو سبور نهدوا مدعي نكو سبور نوين ندعي نوين وانتا ساين قغفلا موين نكو قمام نايو تلا قمامي سبين نكو قمامنا إلا وين أركينا ويجا أوسع ضد دولة دني كم جولي سنة سال شباب قرشان قرش اللي جو جولي سنة آنجو آنجو يرجع إكسبرت كاي إذا كم ركان ورستي ما آن وما وأركو وايو وح عدين آ حسن شيخ وشعلي يس لكن شعيل كاجو وإنه واحد شعشة أتجرنسا مركض واحد شعشة جرنسا سوى الشباب إنه لا يابو شعلي لكن وحي وكلين لها ayaanu garanayna jacaylkiisa waayo ninka maanta ciidamada u dhiibay rag oo ciidamada u dhiibay waa ninki madaxtooyada lagu soo galay waa in la qaban gaaray isaga Xasan Sheekh madaxtooyada ninki haystay ciidanka madaxtooyada ayuu aha ee sarkaalkii madaxtooyada shafka laga toogtay buu aha wuxuu aha ninki ka taajiray ee milyaneerka ka noqday milyaneerka keen iyo degay ragalka ku jiraana way garanayaan waa baa mustari askari qawoon baa markii madaxtooyada loo dhiibayna horta ku choose gareey ciidanka u dhiibay waa kan waa ko ilaaninka haysta iyo ragga oo ku bedelay ragaan garanayo ee aan weydiin jiray labadii week ba marban is arki jiray xarada laba goor baan ugu tagay oo waa saaxiib baan WhatsApp kan ka sheekaysan jiray aad bii aamisan runtii oo ii arkay ina serious yani jecelahay dadka Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed inuu xoroobo oo wanaagsanaado يعني برنامج كان كايمين نمك هسكوس عدن وقرن سان جواردي اللي كان يي أنا حبده كرينين إكله ووينا الدكدة اللي جسود دكتني حريه وحرسنا إذا كيشان تكون إريتريا إذا سيدا وين لصوت صوبري أيه وجيدين مغلي ما يسمر ملانية أيه وجيدين أنتي اللي ها عبد الحسن ما مقشين ما اوكي عبد الحسن خدك كحم بان ان شاء الله عشان وسولو كدي بدود انه نقلنا ان شاء الله بسم الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته قاسو عدنا كو سلام يا نايس تو سي يو اجين بلافونادا دي اسو علسي ما شاء الله ee kaliya waxaan rabay raali ah waxa kaliya waxaan rabay aniga doodan oo ciidamada iyo qaranka iyo la dagaalanka argagixisada iyo madaxweynaha iyo dawladda taageerideed anuu markasta horta waxaan aad uga xumaadaa aan maqlo dhig shacab Soomaaliyeed oo daadanahaya ama al-shabaab ha noqdo ama waxa weey argagixisaha noqdo ama qabiil ha noqdo ama gooyo ka socoto ama maxaal koofra ka socoto ma horta wax lagu farxo aniguna waxaan aad marmar wala yaabayo yani qalbiga iska weydiya dadkan wada janadoonka mujaahidnimada ka raadinaya iyo inay ku janatagaan dadkan iyo dhigan iyo waxan la daadinayo hadhowna mujaahidiin isku tilmaamo waxa arkaysan dhalinyaro rag iyo qoyooda yaalo dhaay ninkan waa mujaahid oo muxuu sameeyay dawladda Soomaaliya la dagaalamay macnaheedu waxa ka aaminsan yahay ninkaas nin jannada galahay nin mujaahida nin soo cibaadeystay haddeertan kuwa ku dagaalamay halkaas kuwa xagga joogan waxay leeyihiin mujaahidiin ciidamada qaranka oo dalka difaacay kuwa waxay leeyihiin deegaanka naga marka labadanadu waxay leeyihiin labadanaduba waxaan u nahay mujaahidiin kana raadis baan nahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed marka al shabaab leenayaan waxay dhahan waajib baan gudanaynaayo jannadii baan halka ku galeynaayo waxa weeye arshabno waxay leeyahay anaguna jannada soconaayo gaalada leenaynaa wuxuu dhan overall marka waa wada jannada jannadaan marka laga raadinayo qoriga caaradii lagu raadinayo Soomaali ma garanay xilliga ay
ay ka bogsan doonto oo laga bixi doono waa dhibaatana wada haysata baal mugdi aan adduunka kaga jirnaa taariikhda ka galnay markastana dagaal iyo is-xujuun iyo kii midba midka ka xoog badan inuu laayo ayaanu waxa weeye taariikhdaas wax badan aynu ku jirin hadda yadan dowladda maanta joogta aniga sidaan aaminsanahay madaxweynuhu boolisigiisa khaldanaado laakiin wuxuu rabaa dalka inuu xoroobo oo al-shabaab ka tirtiro whatever laakiin waxaan saamaxaynin dalka oo ma garanaysaa ama ciidan ha noqoto ama calaf ha noqoto yacni aan maanta isbixin karinin asaguna siyaasad fiicanoo waddan ku xoroobay uusan la ima lamu imaanin waxaad arkaysaa hadda maaldhowdi hadlaya wuxuu yidhi ciidamadii eritrea qaar baan soo qaadna imaajin asagoo hadda laba sano ku dhow ciidamada ka horreeyey oo halkaa joogay oo sababta halkaa loogu xakamay loogu hayn karo oo sabab madaxweynihii hore weliba waagi uu sheegoo yidhi sababaa la xiriira waddanka oo doorasho galahayay baan u dibdhignay ciidamadii kabacdi lasoo tababarayna oo uganda la keenayna jiidda horey geeyay ayagoo experience lahayn ayagoo waxaa weeye aan diyaarsanayn iyagoo waxaa weeye loo taliyo wiilal deegaanada soomaaliya 18 gobol laga soo qoray ah cidda loo dhiibahayo cidda u socdaan aan garanaynin deegaanada aan kulahayn maxaal dhihi jiray maxaal influence kulahayn madaxweynihii oo jooga galmudug at the same time baa galmudug xarumihii iyo dowladdu ay qabatay baa dib looga soo baxaya sababuhuna waxa weeye waa poor leadership waa hoggaan xumo siyaasad qalloocsan bay dhallinyaradaas ku dhimanayaan hadda waxaa dhallinyarada hadda cawsweyna ku baabaaday majority dadka yani siday uga hadlayaan waxaa la leeyahay siyaasad madaxdaas halkaa joogta oo dadka madaxda looga dhigay ama waxa weeye gaashaandhig ha noqdo ama mid maxaa la dhihi jiray nisa ha noqdo ama whatever siyaasad ayaga dhexdooda ama taliyaciida siyaasad ayaga dhexdooda dadkaas ku baabeeyaan bay ku baabeeyaan oo ku dambisgaroobeen marka annagu waxaynu u baahanahay inaan xeega xaganno ilkaan noo nabadgalaan waxaynu u baahanahay dalkana inuu noo xoroobo oo bini aadanka maxaa la dhihi jiray dalalkooda siday u ogyihiin aynu noqono maamuladan iyo madaxweynayaashan aanu dabada ku dheganahayo waxa weeye aynu waxa weeye blameka boqolkiiba boqol siinaynana aan isugu darno inaynu maaragtay jajafano boorka ka jafno waxaana runta u sheegno laakiin wax badan maaragtay aynaan ku fogaanin because inaan wax duminana ma rabno oo wax yaroo noo hagaagi lahaa naga halaabaan waxaana inayn maarta noo hagaagaan baanu rabnaa marka waa mahadsantihiin intaasa kusoo gabinaya waad mahadsan tahay markan waxaan siilayaa okay cabdiweli mise adeer maxamed cali maxamed cali soo dhow marwaa idin salaamay aada baan khiyaarta kulaa idin salaamayaa salaanka bacdina waxa weeye arrinkan laga hadlayo ciidamada iyo dowladda horta qodob garanayo dowladdii hala taageero waa qodob waa muhiim qodobkaas halkaa yaallo sidee loo taageerayaabaa taal qaabka ay waxu socdaan marka dee la eego ciidan baa jiray dowladda soomaaliya oo dee hore oo madaxweynihii ka horreeyey annaga waxaan qabaa ciidanku inuu ciidanku ku filaa oo dowladda uu difaaci karayay dhulka xoreyn karayay haddii wax ka dhiman yihiin in lagu dari karayay waayo 5,000 baa diyaarsanaa oo tababarsanaa taidmatiran run markii xaqiiqada dhabta laga hadlo 5,000 oo diyaarsanaa baa lasoo qaadi lahaa
maxaa la raacin lahaa oo lagulasu shaandhayn lahaa goobaha laga dagaalamayo saraakiisha u dhashay ayaa hogaamin lahaa. Santaa kun iyo intii joog haddii la isku daro, anigu waxaan qabaa in dalku xoroobi lahaa. Sababtu waxa weeye waxa u ah oo aynu ognahay Cali Jeyte iyo Macawis Leydiisi iyo xoogaa gorgor iyobaa israacay bil bay ku xorayeen gobolka Hiiraan, maxay ku xorayeen? Daacadnimo, hogaamin sidii saxayd loo hogaamiyey ciidanka baa lagu xoriyey. Waxaynu aragnaa oo muuqata inaan wax hogaamina ciidankeena ayna maanta haysanba, wiilashi wax hogaamin la yiraahdo oo kamaandara oo ciidankii hogaaminaya oo lixijecelo kale ma muuqdo. Qaabkaynu markaa dawladda u taageeraynaa, marka hadaynalixijeclaba in ciidankeennii wiilasheennii yaryaraa dhowr iyo soddon jirada ahaa lagu soo koriyey sida loo koriyey laba iyo soddon kun sida loo soo koriyey ilaahay uuna og yahay. Wax la jeclo ah dowlad gruubka meesha jooga aynay ka lahayn sidaan dowladda u taageeriya waa kambani Xasan Sheikh iyo kooxdiisu, waa kambani yimi oo dowladda hore dalka kala wareegay. Anigu ma arko, waxaan qabaa arrinkaa in Soomaali ay tala ka gasho, tala in laga galo, ciidamada inta hadhayna ay difaac galaan, Xasanna in loo saaro khuburo Soomaaliyeed ay la fadhiisato, tiraahdo noocaanad waxu wadaa madaxweynena ma anfacdo, dabeedna la taageero, dhaqaale ma waayi karo. Sababta waxa weeye dhaqaale waynu haysanaa, dhaqaalihii waxa la rabaa meeshii u mari lahaa dhaqaalihii, ciidankeena waynu taakulayn karaa, wax kasta waynu siin karaa, haddaase waxaanu rabnaa cid inoo hogaamisa ciidanka. Sida uu wuxuu hogaaminayo in barnaamijkan hadda wax lagu wada labedelo, ciidanka inta noola inay difaac galaan, aan dagaalba la qaadin hadda. Stop NF, anigu saasaan qabaa. Khuburaha la diyaariyo, Xasan Sheikh la fadhiisata, cid walba leh aqoonyahan leh oo khubaraa ha loo diro dalka in wax laga bedelo baa la rabaa, hogaamintani wax laga bedelo baa la rabaa, Xasan in lala fadhiistaa la rabaa. Haddaan taasu iman umalayn maayo dagaal dambe inuu dub ugu noqonayo. Sababta waxa weye dagaal dambe hadda inuu dub ugu noqonayo maba qabo, oo inuu caws weyna kusoo dhammaaday baan qabaa. Haddaase waxaa la rabaa nimankii de halkoodii bay joogaan, ciidanka inta hadhayna in la ururiyo oo meel la isku geeyo, isagana la fadhiisto dalka sidii loo xorayn lahaana qaradeedii la dhigo. Anigu saasaa qabaa, waan salaamay. Waa mahadsan tahay. Wararka kale aan helayno Maxamed Caliyow inuu maanta saaka madaxweynu isagu halis galay baa runtii isku day dilna uu ka badbaaday. Arrinkaas warbaahintu waa huurirasaa, laakiin ilo xogogaal aan ka helnay baa cadeelaya in madaxweynaha Saaka uu ka badbaaday shirqool dil 4:20 Soomaaliya xilligaas waxa uu taa umalaynayaa salaada subax. Arrintaas wax abdeeda ma kahaysaa? Ma maqasha? Maya anigu kama hayo arrinkaa, kama hayo. Okay, waa mahadsan tahay. Yasiinna waynu kusoo biiray. Maxamed Qanyar Sodo kadib Sharmaakiinu siidana insha allah. Waa mahadsan tahay Gasoog, salaamaya adiga iyo madasha meesha ku jirta dhammaan waa salaamaya. Kulli waxaan u malaynayaa dad badan baa halkan ka hadlay, qof walbana waxaa waaye siday uga muuqatoonbay waxa weeye raygeed waa dartay. Anigu ma ku dheeranayo qodobka oo waxa weeye oo qawaarijta la dagaalanka qawaarijta unba ku koobnaan doonaa. Waxaa la yidhi dowladda ha la taageero, laakiin sidoo lagu taageeraya ayaa dhowr jeer lagu soo celceliyey. Sida lagu taageerayo dee way muuqataa inaad yacni waxa weeye aad
أفي أدم كنت هاجرت الله والله بواهلي كرتا إن وحاوي نت هاجرنا وقفك وفرنتاي إن وحى قلدن أو دليل هو ماشى كم وغدا وحى والبهول والبول قوان وحى قلدن مكره وحى يرنيسا وح يعني سي الصحة قول أيغو دا مستر قول ما أنا مجرا وحى قلدن إن لا شيغو سي بوسطيف الله شيغو أيا لو باهيا لكن إن وحى يعني وحى لما يعني تطري فشل لغا سوق هذا وح ماشى إذا روحي دقابته معها إن مدحوين هو صح een halay taageer u dhahay een qof Soomaaliyo maanta diidan waxa uu dalka in cadaw lagu xireen kulli inay jirtaan oo maleeymaan laakiin waa lagu kala raayay duunyada qaabka loo wajahay waa wax lagu kala raayay duunyada muhiimadu waxa weey een madaxweynaha iyo dawladdiisa ayaga masuulka dalka ayagana waxa weey u dhaartay een siyaasadda iyo istaraatiijiyada dalka looga saarayna ayaga waxa weey u madax banaan oo xaq u leh anaga waxa weey wixii dulduleeloon aragnay inaan sheegna ayaan waajib nagu ah wixii waajib een mawaadinahan saarna aan sheegno waxa weeyaan gudanaayada ruuxdan waajib aan ugu tahay ee muhiimadu waxa weey Xasan Sheekh maantay dagaalka socda hadii uu ku fashilmo xaqiiq waxa weey Soomaaliya inay si jir doonaan waa tasmin dad hadii maamul goboleed noqoto ama Soomaaliland haato ama kuwa koonfurta haadaan ama kuwa gobolada dhaxaadaan qofka isla maanta hadii Xasan Sheekh fashilmo istiid Soomaali kamid ayaa nabad qabi doona ama Soomaali si jir doonto waqfan yaana xaaladda lagu jiro iyo waxa soo socdaan oo dirsi karaan taas murta weyn isla ogaan maanta dagaalka lagu jiro waa dagaal ku xiran jirtaanka Soomaali maanta jirtaanka Soomaaliya akuushin baa maxamed qaniiro adoo ku wata ana rabin inaan isku celcelino dadka asxaabta kala nasiino kelmaddan soo aan baxday ayaantan qolyahan dawladda taageeray wadaani ah shabaab hadii laga adkaan waayo teeramkan xasan uu ka adkaan waayo shabaab adduunka qabsalasa iyo Soomaaliya qabsalasa runtii ereygaas ma isdhihi kartaa waxba lagu siyaasad baa la rabaa in lagu dego oo sida hadda doorashooyinkii dastuurkii hawlihii kale ee qaranka u yaalay ayaa la rabaa in lagu qariyaba oo baashan ay siyaasad ba tahayba la dagaalanka shabaab ma ku muuqataa gaasu maya ma ii muuqato laakiin waa bilxaqiiq niman kaan la dagaalamayo niman raba maaha keliya waxa weeye dalka Muqdisho keliya ama koonfur Soomaali inuu xukumaan raba maaha waa dad ajende wata oo calan madow wata oo doonaya Soomaaliya inay u xukumaan oo xukun aan ayaga ahayn maan xukun kale Soomaali inuu ka jiro hadda Soomaalina waa hal dal ayaguna waxay aaminsan Soomaalina hal dal inta marka ninka maanta yacni hadii lagu yiraahdo maanta waxa weeye hadii nimanka laga adkaa waayo Soomaali ma yacni ma sii jirayso xaqiiq waaye maanta dal nimankaanu dalkan hadii dowladdan hadda wax qorshaha ay waday ku feel garoodo ilaa waxaan ka barinaysaa ku feel garoodo hadii ku feel garoodo Soomaaliyo feel garoodo waa Soomaali diddan meel dheer baa laga dooni doonaa anaga marka marno dalkeen in meel dheer laga doono dalku feel garoodo marno waxaan runaa marka maanta hadii madaxweyne Xasan Sheekh uu dhahay waa la dagaalamayo dalkan ka xoreynaya daacadana ka ahay dagaalankaas inaan meesha ka saaran raba waxa weey anaga waajib muwaadiniin aan nahay waxa dantu nagu jirta Soomaali inay horu sii socoto dowlad dhiska Soomaali oo hadda socda oo waxa weeye 20 ka sano soo socday inuu horu sii socdo in dalku maanta meesha uu joogo meel ka fiican oo gaaro ayaa doonina sita lama gaari karo marka dowladnimo iyo doorashooyin iyo dastuur iyo qarannimo iyo federaalka ma imaan karaan hadii waxa weeye cadawga aan dalka laga xoreyn si marka taas uu imaato waa in cadawga aan dalka laga saaro cadawga dalka si looga saaro marka anaga waxaan u baahanahay madaxweynahan inaan ku taageerno oo garab istaagno amaan yani afku taageerno ama aan waxa weeye si waxa weeye muuqato dhaqaalaha naqata ma waxba noqoto inaan ku taageer labada wadaino fronta muhiimadu ciidankeena xoogga dalka inaan garab istaag muhiimadu warku waxay tahay sidee waxa weeye yani waxyaabaha dhalish xayawaad war suku waxyaabaha dhalisha hoos jiro oo yani saadeen naqata istaraatiijiyada ama adeen naqata gaashaan dhig way jiraan sax xayawa badan oo muuqato daldaliilaha jira dhalishaas ayda ruuxeedu madaxweynuhu wuu ogyahay anagana waa noo muuqata xaaloo baan si positive oo waxa weeye qarannimadeena iyo waxa weeye halganka socda wax u dhibeen inaan u sheegno oo waxa weeye ugu farmuuqno marka taasna wax waajib u nasaar laakiin yaa marnaba siyaasad iyo mucaaradnimo yaa laga raadin wax mucaaradnimo ama siyaasad gala ma aha waa wax anaga danteenno ah oo waxa weeye jirtaankeen iyo Soomaalnimadeena ku xiran waay marka waa inaan u midowno waa maasanta ay soo gaaso daqiiqad siya daqiiqad leey aniga ka horreeyay ku siimay waa xiran inta aan muujin aniga taa horreeyay wuu ka gelay waa ku siimay waa salaamaya wiikaadi gaaso
يلبيح حتى ويجري يجري فله عشر ما كوكسيلة يا وح عبر سجني إن لتشوجي أو عبر لن إن لتشوجي هنتي وأنا فكر كيسان لما قال عبد السلام يوسف مركا شرماكو كسو كده عبد السلام يوسف بينو سيد الله قلبي ما حب بدو يسأل إذا تكسي وكله رين الله سيوي حتى يسقي يقول ري لكن يقول حجي بك ورا الله وري وحير بعدين أنا يعني وح بدل مرة وين على راهو كو نبتين هستوى سومالي هذا النوع ده قرن سبيس كلا هاد فرن وحلو أيضاً يا بنتي لان وشباب صغير سن هلك وح لجوا ضادت كهاد ليورن الشبابين وجبيد وردي والله ما كو حوض خلدن سيداري واروكو قبيالدي يا سياستي وحي لو ضل هاو اسكو خلطوي عدو الصومالي دو الشباب وسلوغنا دي دي سميجتو حسن شيخ محمد مدحوينه جمهوريه الفدرال الصوماليه سيدو دونا كو يمادو اسغا مدحوينه امانت مانديت كايستا كوخدا حسن شيخ تاغيرتا كو خير لماها كو في عنا ماها سيده يو هادلان يا قابكي يو هادلان اي وخا اي كتر كو هادليانا ماها ان حسن شيخ iy dawladdiisu ay waxa si ka yimaadeen wadad bila amal ah telefoonna si ta twitter ka soo gala naciib iyo waxa si uu ku jiro oo doonaya in dadka wasakheeyaan haybna ay sheegtaan sida bil cagsigeed inaga kuweena halka fadhiyana sidaas oo kale weey laba qolo marka isku mid aba qaranka iyo dawladnimada ku ciyaareysa xaqiiqaduna waa intaas hal waxay ku sheekaysanayaan iyagu la joogay way diideen magrafoonka laba jeer baan fursad siinay siyaad baan fursad baan siinay siyaad baan fursad la siiyay xog ku qabsaday wadanka farmaajo fursad baan siinay sidii inay dadka kaliyood leeyihiin bay u hadlayaan anigu ma qaadan karo marka caruurta halka fadhiday gabdhaha iyo wiilashaasi inay reer hebel yihiin dawladnimada ka turjumaan xasan sidaa u hadlay uma qaadan karo dacaligii way diidayaan waxay siiyeen ma jirto aniguna waxaan u siin xasan doorasho ku yimi farmaajo doorasho ku yimi dalkana way naga dhaxayaan okay waxay naga dhaxayeen maxaa dhibaato ku amarka shabaab baa ku dhibaato shabaab aan la dirifno madood baa la gelin karaa may maqabo aqli saxi inuu shabaab aan la dirifno dood gelin karo siyaasadna ka dhaxeeyi karo in madaxweynaha lagu mucaaradana ay tahay wixii qaldan madaxweynuhu durraad uu space ka sheegay in qaladaad dhaceen inagu arki karnaa xaqna waa u leenahay inuu sheegno spacedan furan iska dhicinta ah oo reer reerka la hadlaya magaca Soomaaliya laga daayo qaaroodkan lagu qoro kana hawiyaha lagu qoro ifiri sida saxda ay waa sida Soomaali labada cid oo dhibaysa oo isu jawaabaysa oo meel kasta siyaasad ka raadinaysa oo dalka dhan burburinaysa oo qaar khawaarij ay taageerayaan qaar SNM ay taageerayaan oo magaranaysa waxaas oo iska dhan waa maala yacni dalkan dhibaato waxa ku ah shabaab dawladda Soomaaliyeed inay shabaab la dirayso inaga oo dhan ba u jeedna dhul aan 15 sano cag la dhigin oo dadkii ehelka u ahaa oo degana aanay tagin maanta inay nabad ku hurdaan inaga og okay wax waa dhici karaan kale magaranaysa meelo waa ku jabi karaan ciidanka oo de shabaabku ma aha wax la xaqiyo ma aha waa dad nool nool qoriyisita oo dagaalamayo ay ka go'an tahay inay dhintaan waxna qabsadaan adigana ku xukumaan hadii ciidanka la jabiyo oo meel lagu dilo ama kaarta lagu sameeyo dad macnaheedu ma aha in la siyaasadeeyo ma qofka Soomaaliga ahi waa inuu aqoonsadaa horta waxa Soomaali ku yahay iyo waxa kaga aadan waa inaanu reactionist noqon boosti cid soo qortay inuu reaction ka bixiya waa dhibaatada in haysa marka waxaan rabnaa inaan si ugu hadalno sax ah waxa waddanka ka jira Xasan Sheikh Maxamuud iyo dawladdiisa ha taageerin siyaasada ku diid kula kaga horimo laakiin la dagaalanka Al-Shabaab iyo argagixisada waddanka haysata ee u soo socota beri gurigaaga inay qabsato adar ku taageer xeetay dhibtay ku gelinaysaa u baaweynaysaa argagixisada baawarka u siinaysaa leedahay waa ka adkaadeen meel hebel qabsadeen halkii ay yimaadeen in farxataa hadday adkaadeen sababta u sheegaysaa maxay adigu aan taageer ahayn waa cadawgaaga lama sheego guushiisa hadduu cadaw shabaab ku yahay meel ay qabsadeen maxay u sheegaysaa soo niyad siin iyo moral gelin ma aha waxaynu isku raaci karno oo kaliya waa in aan waddanka safayno nadiifino shabaabka qabarno kadib Xasan Sheekh ka tuur meesha qabiilkaaga adeegso waxa adeegsanaysa adeegso sheydaankaaga adeegso meesha saa u tigil hadalay ku taala waxa si xifaaltan yar oo aan macno badan ku dhisnayn waaye ama farmaajo soo celi ama mid kale keenaday ku taala laakiin shabaab oo biri u soo socda shalay galgalaa laga eriyay Daacish ba buuraleeda qatala joogta muxuu aha biri lascaanood buu imanaya saadami burcu tagiya shabaab ma aha wax ku ekaanaya maxaas iyo masagawa iyo ceeldheer iyo galhareeri shabaab waa nin dooraya inuu calanka madow cirifka cirif intuu ka taago ku guleysto oo ku guleeyo oo ku qarxiyo oo ku dilo ninka noocaas cadowga ah oo aadan ka muxuu ahaa adu beri ka ahayn oo ku dilay
وكمنال قف هذه كخاقبة شخصيا مركي اللوئي وقف البالك الجوع نما نحنو جي شباب كمجرو قف أنا كأهسين كمجرو شباب قف أنا قف جعلي كدل إنه كمجرو وحرير سومالي أتقار ربط حيثته كأج معها وسومالي أردن عفا حيثته أفضى مدى أمركا إينا ولا حيثته مدحوينها كو على عليا إيداد كيسا لهاد ليا إيوانه إتاقيرا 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 أذر واح لغو سهر جنسدو أو مقرني سال لغو هري مادو ما أركو ومدحي أغو سرهي يطلق وحمالين كستلسو تاقيا شعبكو إتاقيرا حقو إليه مدد كيسا كدال بضو تاقيرا سببتو أشاق غرام بالودري شاقادي قرام كنو مصعو نيسو فروهونا لغالي الشباب إنو لدقال لمو كما بيحي كرومات هدي أذن كو تاقيرين أف إنها كأم oo aadan waxba yeelayn ama aadan noqon kalkaaliye shabaab oo maalmo bameel yar uu qabsaday iyo meel inuu diray inta soo arko shabaab ba halka ka wareeg naciib ba abuureyna naciib Soomaali dhexdeeda naciibkaasina wuxuu keenaya fursad shabaabku ay noo wada qabsadaan marka ka dib inuu ogaan doonaa naciibki inuu abuureynay waxa uu ino dhalay qolada ka soo horjeeda qolada dawladda taageerta iyo idinka caraysiin sababtoo ah qol aqli leh ma aha dawladdi hawiyaalay ku leeyihiin madaxweynuhu waa hawiye ku leeyihiin asimadu waa hawiye ku leeyihiin waxay ku leeyihiin fursad baan ku siinay laba jeer minority baa tahay sidii inay ku tiriyeen waxaasi ku akhriyay ka carayshirada dalkan waa xukuumad jirtay waa xukuumaysa wanaagsan ka dhaxeeya inta hadda ogtahay adigu maxaa hadalkoodu ku yeelaya fiir oo aad wax aragaysaa oo dal qaran iyo magaranaysa arin qaranimadeena ka dhaxeysa aad uga dhaxdeeysaa siyaasad la mid baan noqonaysaa mid ka sii aqli liita noqonaysaa kooxdaasi dawladda ma taageeraan ee dadkii ka eriyaan dawladdan taageero male waa dawladda kaliya ee dal timi oo qabsatay oo wax taageero haysan sababtoo ah dawladda cid taageerta waxay soo jiidataa dadka kale waxay gadaa afkaarta dawladda waxay soo dhaweysaa dadka mucaaradka male dawladda tan taageero waxay leedahay dad xun iyada dad ka fogeeya marka dad xunkaas dawladda uu qabsaday xasan shaqo inuu taageeyo ciidanka xogga dalka iyo shacabkiisu u baahan shacabkiisu baa tahay wuxuu ka talinayaa waa aayahaaga dambe iyo qarannimada Soomaaliyeed ha ka mid noqon kuwa shabaab siiya dhiirigelinta ha ka mid noqon kuwa shabaab taageera calaashaan u taageera in kooxda dawladda taageerta sida ay sheeganayaan ay shalay SNM ku taageertay way ku aqli xumaayeen markii shalay SNM ku taageerayeen oo ay lahayn raisi xalax suuqo aynu waa ogheer way aqli xumaayeen ha aqli xumaanadiguna waa ku dayan hadii qol xar walaaqato kuma qasbanid inaad xar walaaqato way farahaagu nadiifiyeen oo aad darafu marsata way kuma khasbaran kartid hadii aad ku khasbaratina aadna suulinta gashid soo saqsaq lamid baahay marka waxaan ku soo koobayaa khawaarij fashil erayga fashil halka ku qoran iyo meel hebla la qabsaday waa boqolkiiba boqolan waa diidanahay sababtoo ah qof soo qoraya waxaasi ma oran karo dawladda wax shabaab baan lebahay cadowgiga ma oran karo sababtoo ah shabaab hadday cadowgaaga yihiin hadda gaas waa halka fadhiya iswiiskoos tigalaynaya SNM taa ka yaroo dhulkiisa ka mid ah bay qabsatay ma oran karo xataa haddii ay dhacdo inay qabsato sababtoo ah cadowgu waa arkaa cadowgana lama dhiirigeliyo ha shabaab ha dhiirigelinina marka intaas ubaa inaanay wada salaamayn iska dhiciyo laakiin dadka si kale isaga dhiciyo waa mahadantahay horta fikirkaaga dhiibatay Sharmaco runtii anigu space meelo kale looga hadalhay iyo qofku isaga xor waa spacekaas laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye Soomaaliya sida mawduuca noogu qoran khawaarijta daaru nimca qabsatay dastuurka Soomaaliya doorashooyinka fashilka siyaasadeed oo xasan dhex fadhiyo arintaas niyo kooxdan meesha joogta hadda fiila Soomaaliya joogta arrimaha waxay isticmaalaysay rabtay inay ummadda ku jahwareeriso waxa weeye kowka shabaab baan la dagaalamanay soo yaacay haddaan naga hortimaadid khawaarij baa tahay siyaasiyiintii dalkan u dhimatay siyaasadda soo hoggaamisay madaxda ka soo noqotay ayaa lagu leeyahay khawaarij weeye horta waxan waa wax siyaasadeysan weeye shabaab annagaa nacab annagaa ogol annagaa ku horkacna dawladda inay la dagaalanto laakiin sidii saxda ahayd ma loola dagaalamayo waa maya anigu dadkii dawladda taageerayaan ka mid ahaa dadkii taageeray in shabaab lala dagaalamay aan ka mid ahaa weliba taageero xoog leh uu muujinay dhan walba saas ay tahay in waxaan soo ogaaday realitygan soo taabtay Sharmaco anigu meeyi caamada la khalday in dhaha lagu jeexo meeyi wixii siyaasadeysan in dhaha loogu jeexo dastuurka Soomaaliya doorashooyinka wixii madasha walatasha qaranka la dhahay ee Soomaalidu ka kaaday ee dhahday noo sidan macquul maaha tala Soomaaliyeedna maay xasan ku laabo la dhahayay sheekadii baa loo bedelay baarlamaanka la rabaa in la marsado
وحل الربا دستور إنه سومالي كويشين وبنت لانجوني كتاكن تاي وقوي وكم قيني هاي أيال الربا حسن دنتيس الشخصيين كاسو كأي قلايا إن هذا إنه ميل مرصده وكان قدي برلمان كدستور كولي بتي أوكي سيدات تتكن وقلنا بتقلنا ولي بتتكن معارض كوكا الدولة سيدا وقلنا بتقلنا وحنو قلنا بتقلنا الشباب وعين إنه رحنا كوكو بارينا وعين إنه رحنا شباب بين ولد دجالمنا حسن هرق بيري لوسم ريبو كدي وحلو قير الشباب بلد دجالمنا سياسة بنا ماشة وتشوي والله يا أنا ودتك كأجلوابة هاي دتك كور قبيبة هاي دتك أقبة هاي وحو وتشوي كرسي جاس قرقر ماشة لوجا قاضي إنه ما حد سلط كفريستو إياه نمانك السياسة دي سدد وهركايا تينو كقول استي هذا حوار لي أبقال بس هايست سد مامل كريشة ولا عرين تاسونو كم قيعة وهذا ويمي ساكو كبد بعد الشرقول ديل أو إن للديل وكبد بعد المدحوينات تمريدة حسن شيخ محمد هدور ربا إنه لدة قال وحن تويتر كوجي ماليو ورمدحوينا استيتمنت لا كفلان تيفيك قرن كينو كاد لا كفلان وسيرك ورفع فين تاجوا سببت الوجوي من تويتر كوحوية ضدك تويتر كعلكم كتيرة إنه كالفريين وحول بتوشك كوي فيليا سيدي لوجو لودي رجل لها موريانتن مول على بحر ميلها نشوكتا ساعدوك شيء جديد حتى قبيل كي وح كهبلية س قبيلة سن لها يعني جا وحول بع كواس على دي رجل لي هذا روان فهن سن هاي تويتر كانوا حكوجي معاد إنه عادي كوكو شيءه سيدا عادي كوكو خلدي وكله يدد كلو الصومالي إذا ماشون كتيرة إنه برشلة علي ما دور شباب ولا دجالمة يقو تاجرة شباب ولا لا دجالمة يا دولة دي سنو ولا دجالمة مركز دم يصير دولة عصبة إيمان دون تنا ماشون دقيبة كسي قاضي ساسا لولا دجالمة يا شباب ماها وحه من ديت كحسن شيخ محمود أيام محل ده الشباب هدو كفشل مو صومالي أرنب فشل متي يوهين يحاسك هذا هو فهم سنهاي أني قد ما أنت يجور لو دولتنا هذا وحسن وجميع مشرتو في الصومال يا حرير كلية أصحابتي إذا كشقيسة أنا قد دولتي كم إذا كتيرة مركا عبدو عرورت الله خل ذي عندها لوتشي عيانو جميع هذي الشباب لا لدة قالوا ميوا جود وا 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 أوكي ما قالك استوى لقى صار الشباب وأوسح بلنا قول وين بالجاري لكنه حقنا هاي لاب لكعين لقول لدة قالوا ميا الشباب إنه تايل لاب لكع أوكي عداد لسه يستأكل الشباب ما ذا لدة قالوا ميا حلو ليه دكنا هيب البنك ساري تول هيب البنك ساري ميل هيب البنك ساري أنت سوى وحوي عدين لوسي دقل أيه سيفتن سياسة ذي سنو ربعين وقرط كعاجلو أي عدين لغة دقلية شعبك الصومالي دوا وش يجنا شباب دعاد لوما هذي الشباب ودعاد حسنوي هاي دولة دي سدح دي سي شباب كبوحان كواسو نظيف لها وعنو أجن صدح لو وحيا بود بالسمية هل وحيا بود فشل بكو صورنا مات تنكلان هاد فشل ودو ذا تكواد وحسن سكود دين وضدك كجاوريري وحيد مسماسو بالندق على ميا لك ورمدحويني سطوش لين الله دورو شويك وضكيو بحالة بها إيشيك دستور كباندو ميسترنا ينو لتاقنا وقدون كيس لقريري حدا نوال لقوزو بدلو عالقو باركي الله عركيسو ماليد إني كورتمي أيا وحا لغو كان مشروع وحا لدق على منا إيشيك مسماسو بالندق على منا بالغناي نور مساكينو وميلي تشوغا وقاركود مركي تيفيد الزور استاجي وحي بكاشا غيري أنو بكور حين بابا لسوق بتي نب قال إركوان ويكوي العقد حدي marka adeero tiina Soomaali markay ka hortimi oo dadkii ka kaceen baadana shabaab lagu jeediyay adiga hadda fikir ka duwan timaadid oo tiraado waraxan si khaldan baa loo wada xulguleeyay shabaab baa tahay waana siyaasadda la rabo 2023ka ilaa 2026ka in shacabka Soomaaliyeed madaxa looga guro lagu jahwareeriyo shabaab inuu la dagaalamo waa wixii loo doortay Xasan shaqadiisa saxda ahna weeye uma baahna anigu halkan ka qayliya iyo qof kale kumanaan kale oo meelahan ka qayliya شباب إني وحو ديمان ييني سورو يعني يين عزة تاقيران أدير وحو أسو كردين ميسو إين انتين وح أي أسو دوي لسا مجرتو أي وحوي فشل كسياسة ديت عن دحفر ديو أيو رواينو كدو أنيغانو يودوهو ألي لي مدحوينا ينا كو تاقير الشباب وي مركا شكادة سوى سلفة انسلنا ضدك اللي خلدي يعني وحو بيقى مقلين أنيغو علي خلدي وانا سو لافتي وانا سو أرك سودو عبد السلام يوسف engineer yasino wayna la jooga yasino adiga mar walba soo gal karta insha Allah assalamu alaykum dhamaad wada salaamaya inta abaab shay inta dhageysanaysa
ده تايتل كا أنو وحوان كسبين لها إن تايتل كا وحن كديد لها إن حسن شيخ محمد تيرمتو سوات أناليسس بانديه لها سي حتى دوتكو مركب حلقة شوغ وحيدها يان ووحو حنبات شاقيسا وقفكا ليبل بالا ساريا قفكي وحو وراكسينو قفتي شاقينا وقلقا ليبل ساريسا وحلقة يان وكبت بدينا يا سو سي اي وحو اي فير ونغوتو سانتيفيق ونغوتو وحنبي لها إلي باش نغوتو سوات أناليسس سوات وحاواي وافر إيري S waxay u taagan tahay S waxay taagan strength ka oo qaluleeyahay S S W waxay u taagtay weakness ka oo leeyahay marka strength isiisana waan ka hadlaynaa weakness kiisa waan ka hadlaynaa marka waa si oo dimuqraadiya oo scientific bay noqonaysa waxa ku xigaya oo opportunity waa muxuu opportunity leeyahay cid hadda ka hadlaysa opportunity oo haysta oo iska lumiday ma jirto tiida ugu dambeysa waxa waa threadka threadkuna aad buu fara badan yahay waa shabaabka waa dawladaha dariska waa shirkadaha gaaska raadinaya iyo macdanta raadinaya waa dawladaha imperialiyada waa kuwa mataqaana ee shabaabka in lacagti iyo taageeraya waa kuwa dawladnimada rabin oo iska waxa soo dhan moogtahay marka kaas title kaas aan kaga baxay laakiin aan waxaan galayaa een aad waxa loo eega looga hadlayo loo istaas gareynaya dagaalka shabaab xasan markii la doortay shan gudi oo muhiim ah oo shan gudi oo national interestiga national martay ee qaranku u taagan buu kala diray markiiba wuxuu kala diray gudiga dhaqaalaha oo ka shaqeynayeen xafiiskii wuxuu kala diray gudiga dastuurka oo inuu dastuurka dhameystiro een u idmanan wuxuu kala diray gudiga doorashooyinka oo xalimayay oo experience lahayd dowr iyo toban sano soo haystay intaas oo tababar soo qaato qofigu wuxuu ugaarsan shirbuu markiiba kala diray wuxuu kala diray gudiga adeega garsoorka kuwaas oo hadii madaxweynuhu uu qalad galo meesha kaliya lagu maxkamadeeyo ay tahay buu kala diray oo qola dowladdu hore waxyaabaha lagu amaanayba ka mid ahay oo farmaajaas sameeyay ka hor ma jirin wuxuu kala diray gudigii la dagaalanka musuqmaasuqa haddana musuqmaasuqii buu mataqaanaa uu leeyahay wasaaradihii caruurtiina reerihiina iyo qorta oo ilaa saddex ilaa afar wasiir baa isla soo taagay imaartay oo yidhaahdeen annaku caruurtaydaan qoranaynaa waa qortay maxmaagsa marka waxaa soo dhan martiqad haddii uu waxaan u socdaa tii ahayd hadda xoogga loo saariyo shabaabka shabaab la dagaalanka shabaabka wuxuu isla wada socdaan xasan hadduu daacad ka yahay intaas oo shantaa gudi oo national muusan kala diraan oo muusan ku wada bedeleen wax wadaa kulli waxuun haatoy wax la yidhahda haatoy ba afrika baydhaba lagu yidhahdaa meesha dhaqankeeda leahay wax walba isaga u saxeexa oo maarata u saxeexa buu meesha uu ku wada bedelay dagaalka shabaabka marka aan eegno anugu waxaan qabaa inaan daacad laga ahayn oo maarata cid walba soomaaliya way taageersanta ciddaa in la laayo laakiin qaabka abroachka uu galay inay abroach fiican ahayn baa cid walba u arkaysaa maxaa ka mid ah waxaan daawanayay odayaal wacaysla waa jifada hoose uu kasoo jeeda abgaal odayaal murursada iyo odayaal mataqaanaa saddexaad oo waxay wada degaan adigu areas wada dega waxay ka hadlayeen odayaashu xasan bay abhinayaan waa wacaysl waa jifadiisii waa maxaas waa meesha uu bisha dhan ku maqnaa way abhinayaan waxay leeyan waan abhinay waxaana waxa kasoo duubay waan dareemayaa waxaa kasoo duubay qolada shabaabka kasoo duubtay oo dhinac kale markaynu eegno qolada shabaabkaana kasoo duubtay nimanka kane waay maydkii bay la dulmarayaan kamerada odaygii murursada iyo odaygii maxaan idhahayto ee wacaysle oo maydkiisa u ishi baxaylay maydkoodii ma aaski karno xasan baas waan waahabinay hanoo imaan baanu nidhi waad ka argagaxaysaa markaa taa eegtaan ruux intiina aragtay haddaa aragteen waa wax laga argagaxay noqonaysaa inta mayd ee yaala dee waa faransii ka badantay kilibkaas meel walba ku jira baldaawada waa kiwii u dambe dagaaladii u dambeeyey weeye iyo baabuurtay ka qabsadeen wixii bay ku tusayaan marka odayga daacad buu iska dhigayaa annaku diintaydaan haysana halkeenaan joogna waa oday qoray dabada lagaga hayo marka istaraajiyadaan ku dhaliilaya waxay ahayd marka hore inuu dadka baarlamaanka iyo dowladda iyo prime ministerka iyo ciidamada iyo wax isla ogyahay horta inuu ahaato xase iyadaan isla ogyahay buu ku dhaqaaqay hal mar uu durduriyey ma garatay isagaa durduriyey marka waxay ahayd prime ministerkiina dee shaqaba ma hayaba waa iska buul waaye wasiiradiina waa kuwa haatay oo wax alla wax ayhina jirinba baarlamaankiina waa buul baa la geliyey madal yar baa loo sameysay oo shan toddoban nin ah kuwaasaa la doonaya wax walba in laga saxeexo waxaasoo dhan wax khiyaano qaran waaye haddaadan waxaad ka hadlin dee waxba ma taqaana taageerada waxaad taageertaa shabaab baa lala dagaalamaya waa khuraafaad bay markaa noqonaysaa ma ogtahay marka waxaan taan aanu dhihi lahaa xasan hadduu waxaan daacad ka yahay qabaa'ilkan u dhulkooda aadayo heshiisa la galo iyaka ha u yeero
برلمان كود هود يسوي يوسن آدم سواء مدحوه ديسيشن ميكر يسوي مع فيلك جي فيلك ما أنت واحد شيء سان هذا وابن حزن له مدحوين ولا الدين له هذا الدين شيء سان بقى وربح يسوي مش جي أو إمساكه صيصة أو وزير قاسان ليك وزير قاسان ووزير تيك توك ما هو وزير إكسبرينسر تلياش إذا ماذا يوايا أرجع وود إري هو وحباه هين وكان هذا الشيء مثل ما يحتوي لوكس وقلي بمنطقة أنا هذا ماشي جو وحمة كلوجا كاسو ما عنده هلا وحول هذا مقالة دي مقالة دي تبوه هلا يا تاريخ ما أنا أرجع تليه إذا ما ضعف سب محدين تاريخ ما أنا تليه إذا كيف في الصف ورده هي دك ماذا يدي وحنو عشتالو بانته دك ماذا دكسو بانته دك ماذا تاريخ ما أنا إسوا هلا يا بعيان صدع شكر السوق لي وانا حي بركة إذا قدت كواليتي اللي تمر كوقاته دكمو تلقى لأنك يا حسنين والدولة ضغطوا لكن وحوك تلقى لي بان أنا ليه كرا إنه بعض ذن اسمه بقى مارتي مارتي يعني دينتي إنه لا ذهي مرادها مرادها غير كذا ودين بي إن مركا وحان أنا وقاتي إنه وقت اللو بس كرد جيو دتك مشغولنا يو كرد جيو وهي وح كان وح وح سراتي هبرا هذا عدا الله نحن السبب بري مارتي جو عاد بجوك كوقف رأي برسلوتوين كم وقتها مركا وحول سومالي حتى هبر كولي بيوري هبر كولي بيوري ما يبقى عقل وبحي إسلام مالتي حمر عنك هدمية هبلاي هبركولي حتى سومال ويحكم كرتاب ويرموكتا يددك كان هدير رنتو لوش ويرموكتا ورنتيس رنتيس باي هدير دسك سومالي دار رنتو لوش ووح ساحا اللقوة دو حسن والا تاقير ايا لكن مرك الله أركوه وخيانة قرن قد يدو إريي تلياش عيدا مدو إريي وزيرة الأنجرين إقاربسكا وحاوين إن تقالك كن قبل هذا اللقوة ذا وبارت حلك قادس في يوسف هيران باو حي سمي سي علي جيت كل يدك يسوق تاجر سنة وحي سمي وحن إن بعادي هين صدق بلاد هيران إير ما أنا كذا ساري تعاد بلوج اللي وحل قلبات كمارت قول يا كلا تجلو تقول لي موسى آدين حقه آدين تيسك أنت وحوال حوال بحرية سجى موقتها قولك كلا دوت هذا وكهر ماني أسمه والجور كان يا مه بركو حيان سيدو وكبر علي جيتنا جيس قال قال دولته حمصيني اسقي واحد كلا قاضي ما انت اسقي بابكي ولا هوستي او عايشين سو ارير واني عايشين لها ان داي كاميرا يدو اي مال الشباب كاكدو وانا مالينا ان بعد ميثون ان واي سيناريو هان اي واحد لا نخا ميدد بو تول تاغن اوديك وان نبدون وان نبدون واي وان نبدون واه بدين ميدد كبسا لو دول مرينيا بابورتي القبسداي باسا لو دول مرينيا مركاسي وخلاني حسن وا كدغنا وا كدغنا انو سن ايمان الناشن ددكي وحانو كاناي اسغا كمسول بيلي هادو ددك مركي هور لا سو هشين لهايو وشن لا ايمان لهايو ايمدا ايو وخ اوغ هوراي دولدا ايو وخ كان ودري لها وحون با ادليست هاغاغلا بركا وخ كان وا كبرج ام ار تي ان لا امن وا كبر وما سبتاي انتان ياسين ياسين سو كوست وي انتان قف كلا سي وخا ربا عبد السلام ساشيكتي دستور كي سوماليا اندا اندا جيه حل الربي غا سو وان وان ادي كتغيا شقا اي تالا ان ان يرو انبوت كيغا اهم با ربي ان راعيو اداي سوور غلطاي اه كوسو كوسو اه ان اد بادر تو ما سنتاي غا سو runtii waa mowduuc muhiim ah aan loona baahan yahay runtii in laga hadlo waa ku bogaadinayna professor abdussalaam ya damaan intii ka horeysay aad iyo aad baan bogaadinaya horta waa markii koobaad ee dawladda xasan sheekh xamuud iyo siyaasadda ku shaqeynayo ee ciidanka waa kala saarayna qof soomaaliyeed oo aanan ciidanka qaranka aan aan taageersanayn runtii ma jiro qof walbana wuxuu doonayaa oo taageersan yahay in khawaarijta argagixisada laga guuleysto laakiin waddadeedii ma lahayaa ayaa la isweydiinayaa waddadeedii ma lahayaa haddii madaxweyne xasan sheekh maxamuud la cafiyey oo laga cafiyey wixii uu ku dhaqmayey shantii sannadood ee uu mucaaradka ahaa ee Soomaali kala qaybinteeda iyo qabyaaladda iyo kicinta uu ku shaqeynayay haddii laga cafiyey xasan sheekh maxamuud ciidamadii uu beenta ka sheegayay aad waxaad u xusuusataan ciidamadii soomaaliyeed ee eritrea inuu soo tababaraystay oo hadda lafteeda uu xasan sheekh maxamuud diiday inuu wada keeno isagoo ku shaqeynaya siyaasad imaaraadka iyo sahan gruubka uu shaqaalaystay ay foreign
حاين خصوصا حسن شيخ محمود بين إنه كشيعي ما أنت سجع أحمد حجود إذا ماذا قلب كسيده سياسة حسن شيخ محمود وليمي سدا وبروفيسور عبد السلام كشيعي بلو جديد وحاين مقطعي إن وكلية أو كم مشغولة بربرينتا يا كلا دادينتا وح الله لا يويك الدولة ديكو ريسي سوق بطل هل كي وكسي أم بقادي لها ماشي الدولة داس وح والبدكتي وعديتها إذا مرة وعديتها ماليادة وعديتها اسمها هي أدها الدولة هل كسي أم بقادي لها ngaas inuu burburiyo ayuu ku shaqadeeyay dadka dhalkeedina wuxuu noqday in maanta dawladnimadii ay noqoto kaliyad intoo kaliya ilali moddi Soomaaliyeed ee dawladdan wada lahayd in dabada laga dhigay ma shaqayn karayso maanta marka dhaliila Xasan uu leeyahay dii la filmaamo runtii shaqayn mayse in dadka la yiraahdo khawaarijta daageerta ay diisan dad in fact dadka saalay iyaga ba khawaarijta la shaqeynayaa dawladdu lefteedii ba khawaarijti ka mid tahay taageerayaal bay u tahay siyaasadda ay ku shaqeynayaan waa mid khawaarijta taageeraysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa la og yahay waxa kariye uu ka shaqeynay runtii waxay ahayd dano shakhsiyaad dano saahibo dano kambaniyo ayuu buu ka shaqeynayaa runtii aynu kala goosanno maxaad siinaysaa taaso marka dawladnimadii Soomaaliya danii Soomaaliya runtii lagu burburiyay anuu waxaan xusuustaa nin aanu saahibannahay oo bishii waxay ahayd ban filayaa bishii September may I think waxay ahayd baan u maleynayaa November 2022 ana daa xamar buu tagay waa nin runtii ka ag dhowaa xaalana iyo dadkan maaragtay Soomaaliya u taliya qiimeyn buu ku soo sameeyay muddo la soo joogay wuxuu igu yiri wallahi waan xusuustaa dawladnimo Soomaaliya iska ilow Hassan waa arkay toonta buu igu yiri wuxuu ka shaqeynayaa dhammaan hay'adaha dalka oo dhan wax alaala wixii maaragtay regulations ahaa iyo hay'adihii loo sameeyay accountability-ga inay sameeyaan uu burburin doonaa wuxuu meesha geyn doonaa dad isaga ka amar qaata kadibna caalamku funding-ka ay siinayaan ayuu doonayaa inuu dhammaantii qaato mashruuca uu soo wato waxaa ka mid ah uu yiri inuu yiraahdo Al-Shabaab baan la dagaalamayaa therefore caalamku hay caawiyo exactly sidii bay u dhacday nasiib darro laakiin waxaa ku dhacday wixii uu doonayay way burbureen oo way fashilmeen maadaama dawladdii lafteedii ay khawaarijta ka buuxdo ciidamadii waa la wada wanjalay ciidamada xiriyahooda lagu wada laayay ciidanku dagaalka uu qaado khawaarijta uu kaga guuleysanayay laakiin maxaa lagu sameynayay ciidankii xeeraa lagu oodayaa waxaa laga goynayaa logistikadii baa laga goynayaa meeshii baa lagu xasuuqayaa ciidanka logistikadii yaa haysta wasiir TikTok xaaskii